Horyaal TV 24 horta kusoo dhawaada Moonlight Community Center TV-gana waan u mahadnaqayaa, adigana garyaqaan ubaxle waan u mahadnaqayaa. Magaalada Birmingham baynu wada deganayn oo tanin magaalada xogta dowladda ay warkoo dhan hayaad ahayd, intii dambena Somaliland baa dee madax ka ahayd oo joogtay baskaagu ahaa. aad baan kaaga mahadnaqayaa. Annagu xaafadan aan degannahay waa West Bromwich, waa another part of Somwell ah. Somwell baa la yidhaahdaa West Midlandka. Soomaalida joogta way badan yihiin, weliba Yurub baa laga soo wada qaxay. Halkan waxaanu ka caawinaa dad badan oo dhibaataysan, oo haddaad dhibaatadooda aragto aad ka naxaysid. Waxaanu caawinaa. Soomaalidu waa dogto, waa fikitan, saan hore kuugu sheegay. Ardaygii iskuulkii ma tago, islaantii kama warhayso, odaygii kama warhayo. Dhibaatada saddexdaa nooc waxaa ka dhalan karta. Waad ogto habeen horaa ugu dambeysay inaan lagu dilay Soomaaliyeed, Birmingham lagu dilay. Waxaasoo dhanna waa isku xidhnaanta, community la-aanta iyo kala warhayn la-aanta. Qof kastaba dhib buu haystaa, dhibtaa haysataa calooshiisay ku jirtaa. Cid u sheegan maayaa, gabadh baa halkan igu timid, iskuul baa loo diiday, caruurta lix bilood guri bay ku haysay. Lix bilood markay ku haysay baa ii timid oo waxay tiri lix bilood baa ciyaal ku hayay iskuulka. Wadankana waad ogto one day haddaad kala habsaanto waa lagula soo hadlay xugaawa ciyaalka. Waxaan u yeedhay social service-ka, waxaan u yeedhay kule education-ka, isla markiiba ilmihii ciyaalka iskuul baa la geeyay. Waxaan maxaad u qarsatay? waxay tiri cid aan u sheegtaan garan lahaa. The problem-ka maanta Soomaali haysata waxa weeye, meel kastay joogto waa dhibbane weeye. Dhibkan ayaa ku sameeyey, iyaga isku sameeyey, waayo qof waliba wuxuu ka sheekeynayaa background-kii meeshuu ka soo dhoofay, qalbigii buu ka dhoofsan yahay, ma oga inuu satal halkan yahay. Madaxii maskaxdiisiina waddankii Soomaaliya jirtaa, intii dambena Ingiriiska joogtaa, ma oga meeluu ku sugan yahay. Wuxuu ka sheekeynayaa meel aan waxba ka tari karin, meel ka dhibaato ahan waxba ka qaban karin, siyaasadaanu dhex geli karin, reerkii iyo caruurtii way ka dhex baxayaan. Waddankana waxa weeye qofka caruur ku haystaa dhibaatooyin badan buu kala kulmaa. Soomaalidana waxa weeye waxaanay iyadu isu geysan, idama geysan. Waddankana system buu leeyahay, Asian baa jooga oo isku xidhan. Waa hal community, Pakistaaniga, Sri Lankiga, waxaad aragtay Asian community baa laga. Soomaalidu waxay rabtaa iyagoo halaf ah inay 150 community la baxdo, sida qabiilkii ay ku furato. Anigu halkan dadka waa ku caawiyaa dhibaatooyinka ay haystaan, baan voluntary ahaan ugu caawiyaa oo aan saacadayga shaqada ugu imaada halkan. Maxaan kaa caawiyaa inaan la xidhay baan u hadlaa, gabadh la bahdilay oo la aftuubay baan u hadlaa, islaan gurigii laga saaray baan u hadlaa. Waxaasna thank you kama helo, because gaaladii baa thank you Soomaali ka weyday. Islaam halkan joogta waxay tiri Soomaalida waan caawiyaa. Kelmadda la yidhaaha thank you yaanay aqoon af Soomaali miyaanad ku lahayn. Aan idhaaha ugu carabana shukrana wanaa mahadsanidna wanaa maxay iigu yooran waayeen bay tiri. Waxaan annagoo u dhalanay ayaanay nagu oran. Marka waa dad Soomaalidu way iska dhibaataysan yihiin, laakiin isku wada mid maaha. Qof la caawiyo oo ku xusuusin baa jira, qof dadku way badan yihiin. Waayo maanta Midlandka waad aragtaa cid caawinaysaa ma jirto, community isku xidhanna ma jirto, waddankiina dhibaatadaas aad aragtaa ka jirta. Waxaa loo baahan yahay midnimada inay dadku gudahooda intay isu yimaadaan, intii meel wada joogtaaba wax wada qabsato. waad mahadsan tahay Cabdirsaad. Waxaa jira run ahaantii adigu aad dhinaca booliska aqoon badan oo xagga crime-ka u leedahay, Soomaaliduna dhibtaa way qaxsataa, dhib badan oo Soomaalida dhexdeeda ka jirtaana way jirtaa, oo dhalinyaradu ay crime-ka markay galaan is yidhaahdaan noloshii waad ka dhacdo meelaad kasoo noqotaa ma jirto. Maxaad halkaa tilmaan ka siin lahayd habka waalidka iyo caruurtu especially teenage u wada socon karaan, science-ka ama calaamadaha lagu garan karo marka ilmuhu
kareenkii bilaabay ama ku dhex jiro si waalidka markaa uga qabto. Arrimahaas waxaan jecelahay inaad information ka siiso, way ka daahan tahay dadka. Horta ilmuhu meesha laga soo raacaa waa iskuulka, meesha laga recruitment gareeyaa waa iskuulka. Ilmaha baahidaa lagu eegtaa. Ilmuhu markuu baahi uu baahan yahay, waxaa iskuulka u imanaya group, waxaa la odhanaya kabahaasanu sidanaa ma sidataa maya buu leeyahay, lacagtaasanu haysanaa ma haysataa ma jirto, 10 pound ama 5 pound baa lagu bilaabaya. 5 pound marka la siiyo maalinta dambe 10 baa la siinaya, 10 marka la siiyo marka dambe 20 baa la siinaya, 20 marka la siiyo shaquu gelaya. Waa loo yeedhaya waxaa la odhanayaa iskuulka maalinta shaqadaasaad bilaabaysaa waynaad gurigiina ka soo baxdaa. Halkaasaa ilmaha horta laga soo raacaa, baahidaa laga soo raacaa. Marka halkaa laga soo raaco, ilmihii waalidkii oran maayo kabahan qaaligaa ee uu sitaa xaguu ka keenay, lacagtanu sitaa xagee ka timid, oran maayo ilmaha faylkiisii iyo iskuulkiisii iyo abdeytkiisii homeworkiisii eegi maayo. Ilmihii markuu arko inaan uu shaqo ku jiro waxa laleeyay hooyadaa ignoor karee, hooyadaa miyay kula hadashaa mise hooyadaa baanu tilaa, torch baa lagu bilaabaya. Ilmihii wuu ka baxaya reerkii, iskuulkiina wuu ka tegaya. Waxaa ku shaqaysanaya koox Ghana ama Pakistan ha noqoto ama Jamaican ha noqoto, kooxdaasi ilmaha yar markuu la baxo walaalkii baa la shaqaalaysiinaya. Anigu waxaan usoo taagnaa oon arkay baa ilmaha kale waxaa laleeyahay yaa cidka ugu xiga, walaalkay baa jira, si aanu sirti u ogaan isna soo shaqa gee baa laleeyahay. Kooxda Soomaalida marka lasoo wada shaqo geeyo laba loo kala saaraya, koox kooxdan ilaalisa oo hadday shaqada ka tagaan dila, iyo koox lacagta markay cunaan soo qabta qofkii, iyo koox rekruitmentna oo ilmaha Soomaalida ku dhex jira oo soo kaxaynaya. Ilmahaasan saanta lagu karta markaan kuugu soo noqdo baahidaa lala eegtaa, waayo markuu ilmuhu baahan yahay ee iskuulkii exclude file ku noqdo, ee uu dagaal ku jiro, ee uu groupkan la socdo, iskuulkii dabadda uga baxaya, iskuulna ma dhiganayo. Haddana collegekaa laisla tagaa, iyadoo hadda primary baa laisla bilaabayaa, secondaryga marka la tagaa la tegayaa, secondaryga collegeka marka uu tallaabayo wuu shaqaynayaa, iyo intaa primaryga ku jira. Ilmuhu sansaan buu leeyahay. waxaa jira ciyaalka waxay sitaan 5 dad yar, ilmuhu 5 dad yar markuu qaato waa nin shaqaynaya. 5 dad yar inay garab kala safto, calaamada ku talaadiska oo calaamada isku kartaan, wuu ku jiraa shaqadi. Waxaa la odhanaya hooy markuu shaqada ka tegayo ama uu shaqada ka tag, hooyadaa baanu tilaynaa, walaalkaa baanu tilaynaa, gurigiina waanu soo tilaynaa. waxaan arkay dacwado badan oo Soomaalida ah oo dhexdooda uun ah, kraanka Soomaalida dhexdeeda ku badan yahay. haddaanu ku badnayna kuwa soo raaca waa carabta iyo Pakistaanida sababto waxaas buu ku dhex jiraa, laakiin majority iyaga isku jiraan, waayo waxay ku xisaabtamaan waxa la yidhaha postcode. waa talooyin ka socota inaga inamay soo gaarin inagu isku postcode keliya P7 iyo waxaasna ugala. laakiin ilmaha Soomaalidu hooyadiina kama warhayso, aabihiina kama warhayo. hadhow dhibka markay dhacdo waxaa loo rahay inankaygu collegeku ku jira, hadda jeelku ku jira. runtii isu sheegi maayaan, jeelkii buu ka soo baxay ama uu baxsado arkay suubtigi. yaa waxa weeye balaayo ka hortag bay leedahay, ka dabatag ma laha. Soomaalida dhibaatada haysata waxa weeye first way qarsadaan dhibaatadooda, oo qofka u sheegan lahaayeen xitaa ay oran lahaayeen bal qofka u sheego ayaan jirin. ma jirtaa cabdirsaab, ma jirtaa weli uu kaga soo noqon karaan? waayo hadii jira waxaad aragtaa caruurta marka ay socodka Soomaalida markay waxaa dhex gasho inay nolosha ka quustaan, oo maxaa la yidhaahdaa waan dareemi karanaa hadii qaarku in tocharka noocaasa lagu hayaa walaalka, waldiina, abaha, waldiina, guriyiina, gubeyna, wayga ugu sahlan
oo lagaga soo noqon karaa oo aan waalidka maanta u tilmaan kareen? Waxaa lagaga soo noqon karaa inaynu isku xidhanno oo community isku xidhan noqono. Community waddankan wuxuu ku ogol yahay inaad rehabilitation gurigaaga ku haysatid ilmaha, in lagu soo qabto, lagu hayo, in lagu caawiyo. Laakiin haddaad tiraahdo, for example, waxaan kuusoo qabtay cabdiraxmaan ow inaan soomaaliya halkan inaba ka gurtay sanadkii hore ahayd, wuxuu la tegay qaybo waddanka ka mid oo dee gobollo kaleu la tegay, inamadii adept drogs ayuu ku mudi jiray, drogska iibin jiray waxyaal yarer under the age. Poliisku waxay yidhahdeen waa missing person, ciyaalkii uu ku haystay waa la soo hela, inankii waa la hela. Communitygii ka dhashay dacwad poliiskii kumay furan, because xaq bay u leeyihiin poliiskan inay baadhaan in ciyaalkan meesha tageen. Waa la ogaa inay gobollo kale la geeyo drogs lagu isticmaalayo, may daaweyn. Poliiskuna wuxuu haystaa kaydibta saari karaan ee ugu sahlan inuu yahay Soomaali. Kiiska Soomaali leeyahay inaan meel dheer la geyn karin waa la drop gareeyaa. Iskanta wax kasta ina bartay. Markaa dhibaatada meesha jirta horta waxa weeye, innaga dadkii deegaanka ahaa ee meesha wada deganaa, Midland deganaa, community isku xidhan oo network wada shaqeeya oo iskuulladooda u dooda oo lawyer qabsada oo dad ciyaalkoodii ka warhaya oo waxaa dhexdooda ka dhacaya aan shaqsiyan ku daweyn karin, laakiin community aan lagu daweyn karaa jiraa. Tan kale rehabilitationka ilmaha waxaa lagu ogol yahay, ilmahana drugs ma isticmaali jiray, rehabilitation baa lagu ogol yahay inaad meel dhaqan celisa u samaysay oo lagu hayo oo communitygii kale dhexgalaan oo wixii uu soo maray mamarigiisa laga saaro oo dib u soo noqdo, taasaa lagu ogol yahay. Laakiin innagii haddaan la iman laynoo sheegi maayo, waxyaala badanaad xaq u leedahay waddankan jira. Laakiin haddaanad aqoon, habarta halkaa joogta kusoo celinaysa. Adoo Britishkii sitaa ayaad arkaysaa islaan yaroo shalay timid hindiyadii gabadhay ku leedahay get out, ama are you from Somalia? Hadda British bay sidataa, ma oran karto maxaa kaa galay, haduma hindiyad baa tahay, waa racism, hadaad are you Somalia? Marka waynu baranoo yes unbaynu iska oranayna, laakiin Pakistaniga kuma oran karta are you Pakistani? markaba usoo jeesanaya adaa dambi gelaya. Marka horta innaga dhibaatadan haysatay waddankan ma deganin, reer guuraa baynu nahay, maskaxdeena waxaa ku jiro ka yaac ka dhex buuxaya dowladdii Soomaaliya, maxaa la yiri dagaalkii halkaas ku dhacay reebel, maxay yiraahdeen taasun baa maskaxdeena ka jubahaysa. Waddankan hadda waxaa jira aan ku dhex galay healthan social care baa jira, waxaa jira english classes meesha aan ku dhigno, free baan irkaalaya barta from a b c loo bilaabayo oo kansar qaar kana bixinayo. Islaam waliba waxay ku leedahay maanaa fadhigi karaa ta sidaad waddankii rabtaa inaad ku noolaati, haddaad afkii baran sideebaad dadkii iskaga celi kartaa, sideebaad jaarkaagii iskaga celi kartaa, at least laba kelmadoodoo dadkii lagugu af karto oo good morning iyo good afternoon ah yaa ku baro si aad reerka jaarka iskaga celisid. Waa runtii warbixin wanaagsan oo loo baahnaa oo barnaamijkan tilmaan dadkaaga ee Horyaal 24 TV uu rabo inuu dadkiisa tabaracaad ugu gudbiyo ayaad qayb ka mid a maanta nooga warantay. Waxaan rajaynaynaa insha allah intaa iyo inkan badanba inaad dadka Soomaaliyeed uga warbixin doonto haddii ilaahay ka dhigo. Waxaan un kusoo gabagabaynayaa xafiiskaagan Moonlight Community aad qaybka maxaa la yihahdaa saacadaha qaar ee Soomaalida ugu tabarucdo inaad halkan u fadhiisato, maxay ugu weyn oo ugu soo hagaagi karaan dhallinyarada dhibaatada fara badan iyo waalidiintu haysato? Ma kugu soo hagaajin karnaa oo maxaa la yidhaahdaa ma ka caawinaysaa arrimaha noocaasa insha allah? Anigu voluntary ahaan waxaan ka caawin karaa wax alaale wixii poliiska, waxaan ka caawin karaa wixii educationka ah, waxaan ka caawin karaa wixii advice ah oo ay ku dhiban yihiin, wax alaale wixii saxeex ay u baahan yihiin, wixii reference loo baahan yahay, qofkaasi inuu Soomaali yahay oo home officekuna soo weydiiyo oo dhinaa qofkaas waa Soomaali, waxaasoo dhan waan ku caawinaa. Guryaha wixii housingka ah annagu hortaa anaga baro baan nahay somewhere baa la yidhahda, laakiin qofkii Birminghamna waxaan ku leenahay
MP-yada MP-yada Birmingham oo dhan wada saaxiib baana oo isku dee Labour baana. Marka qof walba meeshii uu rabo inuu wax mucaawinimo ah ama signpostkii ahaa aan tilmaanta ahayd iyo waxaan la qabana diyaar baanu nahay. Dhallinyarada waad ogtiin oo projectyada ugu waaweyn ee lagu bixiyo waa home office ku bixiyo waa dhallinyarada. Dhallinyarada in loo sameeyo meelay isku bartaan Soomaalinimo oo isugu yimaadaan oo football la ciyaarsiiyo oo la ciyaarsiiyo basketball oo tennis la ciyaarsiiyo oo orodada naadiyadu qaataan oo qaataan naadiyadu taasaa loo baahan yahay. Haddaan facilitygii loo ogolaan ilmihii maaha keliya inaad damcamad in la daba taagnaano ilmihii marka educationkii aad geyso oo iskuulkii geyso ood saddexda ka soo saartood mucaamad keliso ya ilmihii fidhab buu samaynaya wuu ka cararaya educationkiiba iskuulkii waxba ka baran maayo mucaamadina waxba ka baran maayo marka ilmaha waalidkaa dayacay waqti dhexe la siiya inagu iskuul baan dhigi jirnay maanta jimcaha waan maydhan jirnay ilmaha halkan anigu hadda mucaamad baan halkan ku dhigaa sabtida keliya ayaa ilmaha wax loo dhigaa axadda hanastaan baan حتى هنستان وايب والدك وانو يا راي وحن وحلي بحد حتى وما سنسا وحن المهن سكول بودكتا شنطة شو هوم وورك يا اديكيشن يا وحبال لو قبعية وحن كوين يا تنس بانو كوبلون هاكا عن صوت سيتونا تنس كي بانو كاني باشي بلياتي كي بانو يالا وانتاني من عمتك كلمة وسيع يا راي وسينا في سان ويسا سيبرتان وسي شاكستان marku macalinku u yimaado quraanku dhulkii waanu tiidaynaa fadhiistaan ilmaha waxa ugu daran dhulka marka la fadhiisiyo iskuulkay tegayaa waxay ku leeyihiin floorkan wax ku dhigana caalamkaynu joognaa ilmihii waa in tagala macalimiintii qur-aanka dhigayay macalin taallana saddex madarasadood soo dhigay ayaa ii yimid mar allaala marka ciyaalka arkeen inuu taalan yahay markuu yidhaahdo ilmihiina ka daba oranaya ريسال لك نو دالنا انا و دالنا المي قران كنا بران ماي و دي باتا دمي جايتا علمي تحت قران المي بسم الله معنى ماي انا و حنا وانو انجلش خانا الما انجلش و دكا قران او او معنى يا بسم الله و خي هي سو فهم بسم الله و حتى لكن المي هذا لقين و بسم الله افك كيرا غده انا و بك كرني كور marka taas waxaan uga qabnay dhibaatada malcaamadu leeyna adiga iskuulkii 100% ku adkayn maaya waayo ilmihii saddexda ma markaad malcaamad ka yeesho ta muxuu waqti home office ka gara waayo iskuulka governor baan marka la yeero waxa la ilmahani afrikaad ka saaru waa maansanaya isna wuxuu leeyahay hooyada malcaamadii keysay iskuulkiina wuxuu leeyahay malcaamadan sheegay waa maxay halis waa fashiyo waqti halis iyo ilmihii halis iyo taymkanu waqtiga ku jeesanayo waa ilmaha life kiisi uu jeclaanaya waxbarashadiina waad kariisa camadiina waad kariisa marka taym halis ku waa fashiyo xilliga holiday go kale waa loo fiican yahay malcaamadiina tagaa waa holiday ku jiraa waad ku khasbi kartaa laakiin inta iskuulka homework waxa sugaya jeesis waxa sugaya homeworkiisi waxa sugaya intaas oo wax ayaa u soo taagay ari aad iyo aad baad u mahadsantahay cabdirasaaq meecaad aqoonyahan reer somalilana maantina express fara badan oo dalka ingiriiska communityga moonlight community centerna waan ku soo hagaajin doonaa dadka barnaamijkayaga horyaal television